السلام عليكم كولابا كولابا ألف باتا A B C D 1 2 3 وأنا يفرتون وصلنا قضي عرفت عصب مالين عصب هاي دعلم عصب كسر دواذي القناة كيجا هدات كهش دعلم كان لايك إي تابو رأي هدارب تيدنا دي بتيت كومنت كو كسر عرفت السان عمل هدارب تيت سبسكرايب إي تابو ما أنت دعلم كاني هاي ودعلم عصب إنستغرام اللي هو مصدرين سناب شات اللي هو مصدرين هرو حنمرو يا إيميل اللي هو مصدرين Prestige في الصومال محل قدها مال سر بقى مرايا مركا ويل كده على مركا نص صدر صدر وحنو بحنا أنا مروان حبير لاتي اللي حجر بعنا هاي والصومالي ما دام أفك الصومالي كوه الله يو أفك إيه صدر صدر والصومالي قناة كي كلاته في إنجليش أكو هالله صو أفك إيه صدر صدر وحنو كرا صومالي أما أجنبي بيكوس لغة إنجليز كبان كو هدلو يا سو الله وعلم با ويل كان شغلو كشغي وإي شاق لكن من إي شاق دونو با واق قف أقون له وما شاء الله تبارك الله أمشور العقبة نصمستو وحو ييري قبر بان وحان كبرتو ييري كلاب مركان برنا يو ييري ميس دهينين واقف دين تيادا كردقانتو مركان سبرانو ييري حرير كيان واني ترتيب دين تيادا وقودق ميسي اللا بسان إسو سعودان marka labadaas sano wuxuu yiri way isbedelaysay hadda bilihii ugu dambeeyay yiri waxa dhahaysa mis gursanina shimeys gursan doona dhibaatada markay jirto waxa waayo yiri aniga maan u sheegin u yiri inaan ahayn muslim anigu suucina waxaan maanta meesha waxaan u soo saaray in lagu cimr qaato because aniga ee ummada kala too ila mid ay waxaan aaminsanahay qof kasto Soomaali ah inuu muslim yahay laakiin waa akhur zaman ummadu waa isbedeshay wax kasto waa arkayaa intaano shahay aragti ku laaban wiilkaan wuxuu yiri waxaan ahay wax la dhahay agnostic ma aqaan waxa tahay ba waxaan geliyay google saaxiibkeen google wuxuu yiri waa qof aaminsaneen waxyaalaha la ogeen macnaha ilaahay inuu jiray in kala tahay maadaama la arkeenin ma aaminsan camal ma aqaan un adi raaso anigu un muslim ma shaqad ma shaqo soo gabagabeena gabartaana waa gabar Soomaaliyeed oo hadda diinteedii ku dhaqmayso muslim ah markuu wuxuu yiri marabo intaan guursado inaan been u sheego laakiin inaan dhumiyo marabo yiri waan jeclahay ya marka maxaa sameeyaa yiri hadda u sheegana waxaan ka baqayaa inay familkayga ogaadaan mana rabo yiri inaan qiyaamo aan ugu soo celinayaa wuxuu yiri marabo in aan qiyaamo guilt inaan dareemana marabo yiri hadaan jilo inaan ahay muslim aan guursado because muslim me he marka maxaa sameeyaa horta waan duceysanayna maanta ma masneena qad ku jirto waan duceysanayna mujada isku day saaxiramaa sabta isku day isku soo xirta waxa waa ilaahay inuu shaydaankayga ilaaliyo dhagaha waa ay xiran yihiin gacmaha waa ay xiran yihiin salaadeed waa soo tukaday waa weysa qaba marka waa duceyna ilaahay ducada noo aqbalo maanta waa sumnaa marka adina ku soo duceyna ummada dhan oo duceyna ilaahay inuu naga qabto waxna duleynayo ilaahay jidka saxsan inuu nagu soo wada aadiyo ilaahay iimaankaaga buux inuu kaaga dhigo ilaahay jidka habboon inuu kugu soo aadiyo walaalo gacli ilaahay inuu jannada anaga dhan nagu kulumsiyo because ani ma aaminsanayn qof Soomaaliya diin kale noqon karo waan arkay door mar baa la soo diray waxaan amal confession ahaan daale mar lagu soo dirin qof idhahaaya ma ihi oo waan karabin laakiin maadaama aad waan rabtid ummada hoosna way kugu soo waani doontaa maartay dadka diinta iga fiican way kusoo waaninayaan am sure waxyaalad aad jiro aad akhrisa kartid oo ku saacidinaayo ma fahanto iimaankaaga soo celi karo aniga laakiin advice ka kusiinaa waxay tahay maadaama aad tir gabartaan haday diinteedu ku dhaqmeysa waa qof aad duufsa kartid meenan maanta daa ku tiraadi heblaayo aniga ma aaminsanin waxaan jecel adiga ku qabta daraadeed waxa laga yaabaa inay is inda tirto ee adiga ku aado oo waxa tahay ee raacdo marka aniga ma ila haboono inaad maartay aad dufsatid oo ayadana meesha adiga ku jirtid aad keentid because waxa ugu daray wiilkan wuxuu yiri waqti hadda u dhaw ma og inaan muslim noqon doono san igu explain garee ma aqaan waxa agnostic la dhahayo maba karabo ma fahantay laakiin waa qof un adiga hadda diin haysanin oo waxna aaminsanayn ma fahantay atheist na maaha un aniga hadda walwalkayga waxa waaye gabartaan inay ma aragto adiga daraadaad wax u gasho marka ha u sheeginaan ku dhihi lahaa oo jacaylku waa wax xun waa wax fiican at the same time xumaan wuxuu ku noqon karaa jecel adiga kuu qabto inay maanta kasoo cararto diinteedu adiga kuu soo imaato marka waxa waaye diinteeda ogama soo tagin rabid ayada rabti inay oga soo tagto
adiga rabid ay ku rabtay oo soo tagi karta marka it's kind of like hadduudi hadaas degashin waxa la yaabaa inay ku tiraa awalba ma aheen waxa tahay waxa soo dhan waxaan noo keenay ayada hadduufsanin there's more fish in a sea dumar kala waa buuxaan asku idir hackertin ma fahantay ayaga xataa kuu marabo walaahi waxaan kugula taliyaan garan lahay because walaal soomaaliyeeda tahay inaad ku sii fogeeyo marba ma fahantay marka xariidan ma breaka qaadatid oo adiga isku focus gareysid saa iimaankaaga ku soo celin lahayd oo dhan u qabsan lahayd kanna ma ii waxaan ahay waa laga haboon yahay soo ma walaahi duca may wax kale kuumahayo waxaan ilaahay ka baryayaa inaad jidka saxda ku soo raacdid gabartaana aada tahluukeynin maaragtay alayaalo maanta awlaxani jira oo waxaan sheega ma aqaano maanta dhab iga tahan ku hirno I don't know waxaan sheego kitaabka inaa ani qaata xataa waay walaahi because hadaa maanta diinta si fiican u garan lahaa saan kugula tali waa garan lahaa soo maaha because waxa ciilkaaminaya waxay taa mataqaana dadka aniga waxa ii soo sheeganayaan intay shiiq u tagaan muu sheegi karaan ama make sense because anigu I don't know how to explain it, but I doubt qofkan inuu shiiq u tagi karo dhigi karo oo aniga hebel hebelaa la dhahaa saanan u ekahay waxaanan aaminsanahay you know anigii ii imaadeen saacideen badan dhankan kuma sii karo because anigayaaba aqoonin buuxa sheego marka waxaa waaye kugu soo duceynaynaa gabartaana ka fikir waa saa u sheegtay inaa qiyaamtid ma fiicno shul ama shal ana waxaan ku dhihi lahaa iskaga sheeg haddana half of me wuxuu dhahayaa ha yuu u sheegin just in case ayada iimaankeeda low yahay ee tiraahdo hebel daraadiisaan anigana waxaan u galayaa ma fahanti marka wallaahi waxaana laga yaabaa xataa ma aragtay maadaama hadda diinta si fiican ugu dhaqmayso inuu iimaankeeda very high yahay oo markaa u sheegtid ee ku tiraahdo lugaha wax ka day go away ma ku rabo ma fahanti marka labadaba way dhici kartaa unani waxaan ku dhahaa adigi ishagaaji adigi isku fikir qof kale ha halaajinin adinkiinana inta kusoo qora intaasaa sheekada kugu gabagabaynayaa qaraabada halugu salaamo hadda laga bilaabana ummadda kastoo aragta ama shukaansanaysa ama mustaqbal rabti inaa ka samaysatid su-aashaan iska weydiiyo waxaa tiraahdaa walaalo gacalay soomaaliya asla mahne laakiin isku diin ma nahna because la arkay la maqlay la akhri qoraal waay waxaan ummadda kaleeto waa akhristaa laakiin adinkiina youtube waaye anaan iyo akhrinaan mugti marka waxaa waaye ilaahay hanaga babaadi anaga dhan waxaa xun qaraabada igu salaama macsalaama